ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxay maanta howlgalo culus ay ka sameeyeen fadhiisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku lahaayeen koonfurta deegaanka Shabeello ee gobolka Mudug. Abaanduulaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor Gaashaale Cabdi Maxamed Suluug ayaa ka warbixiyay howlgalka culus ee dagaalamayaasha Al-Shabaab loogu qaaday deegaanka koonfurta ka xiga deegaanka Shabeello ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay taliye Suluug in saldhigyadii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maanta ka saareen ay ugu tageen lafa dad oo waa hore geeriyooday godad waaweyn iyo taliskii caafimaadka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ka saareen. Waxaan ugu talagalay waxaan ku tagnay godad waaweyn ee jeexan ilaa iyo buurta dabarkeeda kale laysaga baxayo baraagyo ay meesha ku dhisteen dhufaysyadoodii meeshii u ahayday taliskii caafimaadka ee rugti caafimaad. Waxaan ugu tagnay lafo ama meedad bilaadan ee meesha lagu aasay. Howlgalkani waa howlgal si nabad leh ku dhacay, waana howlgallo aan u diyaarsanayn maalin walba inaan qaadno. Waxayna ka mid yihiin waxaan horey soo qaban jirnay xaqiiqdii horta dhulka deegaan ma ahin oo tuulo ama degmo hadda magac lagu tilmaami karo ma ahin, waa dhul buuraley ah. Nimankana sida dugsan tahayba waxay degaan keymaha iyo hawdka dhulka dhirta ah. Waxaan ka saarnay buur la yiraahdo buurta Badbad ee taliskii ugu weynaa ee koonfurta Mudug ku yiilay, si nabadahana ugula wareegnay. Haddana ayaa gacanta ku aynoo taag maya way isaga sii huleeleen inta aanan gaarin. Waxayna howlgalka dhacay saaki subaxii, waxaan ku dheelmanay salaad subax gorka laga soo baxay. Waxaan kala kulamay raadadkoodii iyo ataartoodii muddo intaasoo sana meel la deganayay. Waad garan kartaa inay ka duwan tahay meel kale. Waxaan ugu talagalay waxaan ku tagnay godad waaweyn ee jeexan ilaa iyo buurta dabarkeeda kale laysaga baxayo. Baraagyo ay meesha ku dhisteen dhufaysyadoodii meeshii u ahayday taliskii caafimaadka ee rugti caafimaad. Waxaan ugu tagnay lafo ama meedad bilaadan ee meesha lagu aasay. Intaba waan ku soo aragnay meel lama galaan bay ahayd, aan dad sicib ah u dhawaa karin. Waan ka warhaynaa, waana la sii daba joogaa. Isla xaliba waxaa lagu duqeeyay koonfurta Xaraldheera, bariga Jawlo meel la yiraahdo, baraagta magaceeda lagu magacaabo baraaga Cali Gaduud. Gaari halkaasaa socday lagu duqeeyay ilaa shabaab tiro badan ku laabay, saakina ciidamadaa tagay. Waxaan aaminsanahay shabaab inta ka dhimana waa maalmaha soo socda insha Allah. Koonfurta Mudug waxaa ka socda howlgal karnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana maalmihii la soo dhaafay halkaasi ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay ku baxsanayeen maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta Mudug iyo aagga deegaanka Shabeello. Wiilkaygiiyo, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ileh. Haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital. SSH. Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig.